guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddaniye ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shalay taageerayaashiisa ugu baaqay inay maanta oo Isniin ah isugu soo baxaan xarunta dhexe uu xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray waa taliska booliska Somaliland. Xalay fiidkiina waxaa la xiray afhayeenka xisbiga wadani Barkad Jaamac Baton kadib markii uu u jawaabay taliyaha booliska. Waxaa sidoo kale la xiray xogayaha guud ee xisbiga wadani Khadar Xuseen Cabdi. Haddaba si aan u ogaano xaaladda guud ee magaalada Hargeysa sida ay saaka ku waabariisatay, waxay noo haya oo khadka telefoonka Hargeysa toos ugu jira wariyaha BBC-da Sidiiq Maxamed Burmad. Sidiiq, soo dhawow, bal inoo waran, maxaa u dambeeyey? Aad baad u mahadsan tahay. Saaka markii aan soo baxay anigoo u sii jeeda ilaa imika kusii socda dhinaca xafiiska xisbiga ee wadani uu ku baaqay inay taageerayaashiisu isugu yimaadaan, waxaan soo dhex maray meelo badan oo magaalada ah oo iyo xaafadaha iyo bartamaha suuqa. Waa caadigii hore dadka oo iska shaqaysanaya baabuurta oo iska socda iyo ciidamo aan dhex joogin ayaan soo dhex maray. Laakiin cabaar kadib waxa aan la kulmay ciidamada RRU-da iyo waxaan ilaahdo ciidamada la dagaalama ee ka hortaga rabshadaha iyo iyo ciidamo booliis ah oo gawaariya oo saf ku jira oo usii socda ayay weydaartay dhinaca xafiiska iga sii horeeyey. Weli intii aan kusii socday anigoo ilaa imika gaalin, waxa aan xiriir la sameeyey oo aan la hadlay halwadeenada xafiiska xisbiga wadani. Waxa ay sheegeen in aanay xafiiskii geli karaynin oo ay ciidan ku hareereysan yihiin oo loo diiday inay galaan. Keliya waashmaankii oo keliya taba gudaha ku jira bay igu yidhaahdeen. Intayadii kale aagagii laga gelayay oo dhan booliis baa ka taagan, bannaanka ayaanu taagannahay. Sidoo kale waxay sheegeen in mas-uuliyiintii xisbiga qaarkoodna ay la joogaan. Ka waran mas-uuliyiintii xalay la xiray iyaguna maxaa waran kahaynaa? Labadii mas-uul iyo xubno kale oo la sheegayba way xoran yihiin, lama soo daynin sidii bay u xoran yihiin. Marka saameyn intee la eeg ay arrintan ku yeelan kartaa markayna eegno dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Hargeysa? Walaa, horta inta muuqata ilaa imika inta magaalada guud ahaan waa caadi, ilaa xafiiska oo lagu hareereysan yahay mooyaane wax kale oo ilaa imika jiraa ma jiraan. Laakiin saacaddii uu guddoomiyaha xisbiga wadani uu taageerayaashiisa ballamiyey waxoogaaba ka harsan waa 8-da, ma hubno. Laakiin dowladduna de way mamnuucday, inkasta oo guddoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Barre uu Facebookiisa uu ku soo qoray markii la xiray dabadeed labada mas-uuliyiin in isu soo bixi uu halkeedii yahay barina halkii laysugu iman doono.